dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xiriyaha dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa waxa ay cabasho la xadidan ka muujiyeen shaqo la'aan baahsan oo xilligani haysata, iyadoo maalintii shalay ahayd laga xusay guud ahaanba caalamka kowda May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Warkani waxaa xiriyaha dhadhaab inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Aweys Maxamuud Daacad. iyadoo kowda May ee ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa si weyn loogu xusay meelo ka mid a caalamka oo ay ka mid yihiin xeryaha qaxootiga dhadhaab Kiinyo gobolka Waqooyi Bari. Xusitaanka maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha dhadhaabeed, iyadoo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga dhadhaab Kiinya ay ka cawanayaan shaqo la'aan baahsan. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable. Aadankeenaan oo ku magacdheer Brown waxaa ka mid ahay dhalinta ku dhaqan xarada qaxootiga Xagadheer. Maanta oo aad baan ugu faraxsanahay maadaama loo dabaaldegayo maalinta shaqaalayaasha adduunka. Way jirtaan dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aan ah, hase yeeshee waa tan ku qalliftay inay tahriibaan waddan shisheeye, aadaan naftooda bimeeyaan, bad ee maraan ku baaba'aan, qaar ka badbaado. Marka waxaan soo dhaweynayaa dabaaldega maalinta shaqaalaha adduunka in lagu daro shaqo u abuurid dhalinta Soomaaliyeed. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigoo ah Bashiir Baaruudiga Xnuug oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheera, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shaqaalaha adduunka meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee jooga Kenya, xeryaha qaxootiga iyo dalkii hooyo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa ama aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa xeryaha qaxootiga joogaba. Waxay ka cabanayaan inay jirto shaqo la'aan baahsan, taasoo sababtay dhalinyaradii Soomaaliyeed inay waddamo kale u tahriibaan iyaga oo raadinaya yacni noloshooda si ay ku maareeyaan, taasina ay sababto naftoodii inay badaha caalamka ay ku halligmaan. Waa wax laga xumaado. Arrintaas aad iyo aad ayaan u cambaaraynayaa ka shaqsi ahaan. Waxaana soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sameeyo bal inta ka maqan ee ama xeryaha joogta ama waddanka dibaddiisa joogta hadda isaga shaqo weyn ugama baahnaana, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa waddankiiba ka jirtaa. Waa in dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameeyo. Waa in laga wacyigeliyo yacni tahriibka iyo badaha ay ku daadanayaan. Waa in dhiirigelin iyo encouragement la siiyo shaqaalaha dunida. Waxaa kaloo aan u sheegayaa idaacadda in maanta ay tahay maalintii munaasabadda loo dhigi jiray maalmaha shaqaalaha adduunka, taasoo annaga badana aan uga dubantay kadi, sababtoo ah inta shaqeyso xeryaha qaxootiga dhadhaab aad bay u yartahay. Haddii ay shaqeeyaan wax dunida ama wax dunida kuma shaqeeyaan, marka waxaan codsan lahayn dowladdeena Soomaaliya sharafta leh, waxaan ka codsan lahayn in dhalinyarada ku waxbaratay xeryaha qaxootiga dhadhaab ay u sameeyaan shaqo abuur. Ciddiidaysa mara haddii la dhaho kaalay shaqeystaan ama dalkiina ay u baahanno aqaad dhiginhaya. Marka waxaan codsanaynaa ama weydiisanaynaa dalkeena Soomaaliya inuu qarabno inay shaqo abuur noo sameeyaan xeryaha qaxootiga dhadhaab. Waa gartay dabcan xeryaha qaxootiga dhadhaab Kenya ee dhalinyaro fara badan ayaa ku sugan, inta badan qaarkood waxay ka cawanayaan shaqo la'aan baahsan. Marka dhalinyaradaas oo kale, dowladda kaalin ilaa intee ka qayb qaadan kartaa? Waxay ka qayb qaadan karaan kaalmo muhiim ah. Aad muhiim u ah dhalinyartan, waa dhalinyaro aad u fara badan oo tira haddii aan dhahno xataa aan koobi karin inta waxbaratay. Inta waxbaratay aad bay u badan tahay, 100% dhalinyarta ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab ee Kenya aad bay wax u bartay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo ka shaqeeya isbitaalada, kuwa ka shaqeeya iskuullada, kuwa ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan, hay-adaha u shaqeeya. Waxaad arkaysaa yar dhalinyara oo qalliinka ku takhasusay, oo dadka qara oo takhasuskiisa ama laabka ku takhasusay, oo laabista ah, oo haddana qaadanaya lacag aad u yar, oo xataa nolol maalmeedkiisa aan ku filnayn haddii dalkiisa hooyo. Anigu waxaa la dhahaa Cabdiftaax Maxamed Ibraahim, waxaan ahay dhalinyarada ku nool xarada qaxootiga dhadhaab Kaastan Xagadheere, waxaana ka deganahay bloga Dhiiban. Mutaxadarkan meeshaan fadhiyo waa meel mahrad oo tukaan ah. Tukaankan uma fadhiyo inaan micnaha ka adeegto misan aan gabgado qof iska lahayna miihi, laakiin inaan hoo fadhiya bays ahaan meesha micnaha aan ka imaado aan fadhiista inay tahay. Waxaan igu kaliftay arrintaas iyada shaqo la'aan. Marka dhalinyarada micnaha, haddii dhalinyarada qaxootiga aanay dhib weyn oo ugu weyn oonahaa wuxuu yahay shaqo la'aan. Waxaana ku qasan lahaa hay-adaha samafalka inay shaqooyin abuuraan,
سمعنا ويراتو في الرضوين كا إن أنا لتهريبه وغربت الله يميلاس مقعي ومحاد فرحانا بشرع قبرو أدان كالو لنيرو شغلان تهيستا لنيرو وشغل هذا معنو ويبرتين لنيرو شغلان بهيسو حانك عوصلنا لنيرو عبرت إن الشغل لسيو هايدو شخصيا أدان شغل يزر لنيرو هلين ويتهريبيا وحيالا فونكم بقعيا لنيرو marka ee saameenta hadda anaga qas ahaan la taawaneysa marka waxay tahay ee shaqaalaha adduunka ee marka ay dabaal degayaan waa shaqaalaha wadankooda jooga ee mashruucoodi iyo challenge goodi iyo dakhli kordhintoodi ka hadli kara marka ee anaga shaqaalaha hadda maanta ku dhaqan xiriiraha qaxootiida dhadhaab ee saameenta xagee leegay soo gaartay marka dhahno marka shaqaalanimada waxa aad iyo aad u yar ah dhanka qaxootiida ee laftigeeda shaqaalaha noqoshada shaqaalaha ama kamid noqoshada shaqaalaha weynaha ya mataqaana wax xadidan ah marka in ma dhihi karno shaqaalaha in farxadda iyo damaashadeeda ka qayb qaadanaya ama moralka hayaanahay marka shaqaalaha waanahay laakiin shaqaalaha hadda in higsan kara shaqaalaha adduunka manihi laakiin magac shaqaalaha waan qabnaa in taas oo ay ugu badan tahay in shaqayarista dhadhaab oo dhalinyarada wax aqrisatay oo aad iyo aad u hooseeya iyo inta shaqada heshay oo aanan haysan maanta fursado ah in ay shaqaalinimadoodii ay bulshadoodu wax taraan dadkooda wax taraan wixii ay ku shaqeeyaan ay dhaafilaadahay wax mataqaana nolol maalmeedkooda magaalada joogooda aan sida u dhaafsaneen si kastaba ha ahaatee iyadoo guud ahaanba maanta in shalayto deegaanadana dhadhaab iyo faafi iyo gobolka waqooyi bari dalka kenya oo laga xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa dhanka kale shaqala'aan baahsan ay ka cawanayeen qaar ka mid ah dhallinyarada soomaaliyeed ee ku jirta xeryaha qaxootiga dhadhaab maadaama ay ka cawanayaan shaqala'aan baahsan oo iminka la daalaa dhacayaan wabi xamuud awasdaacad somali cable tv xeryaha qaxootiga dhadhaab kenya gobolka waqooyi bari